garxajis gudiba oo arimisa gudiba taladeeda iyo toosinteeda loo daba fadhiya niman dhabarka la soo taabtay oo xukuumadda iyo dawladda waqtigeedii teemkeedii gabaabsiyay ay dhabarka soo taabatay baad ahaydeen oo meel lagu doortay iyo waxay yihiin aanan garanaynin war haddii ummadda la doonayo in nabad iyo walaaltinimo lagu soo noqdo waa in xukuumaddu ay ciidamada dib uga qaata. Ugaas Cabdicasiis Aadan Saleeban oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo maanta telefishinka Home Cable TV kula hadlay magaalada Burco ayaa dhaliilo culus u jeediyey madax dhaqameed maalintii shalay soo saaray go'aamo kulidiya qodobadii dhowaan ay soo saareen guddida beeshe ku shirtay buurta gacan libaax ee ku saabsanaa xiisadda colaadeed ee ka taagan Laascaanood. Waxaanu ugaas ku sheegay in arrimaha dhaqanka ay u daba fadhiyaan isla markaana beeshiisa ay ku matalaan guddida beeshe ku shirtay buurta gacan libaax waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Anigu ugaas Cabdicasiis Aadan Saleebaana oo ah ugaaska guud ee beelweynta reer Xuseen waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhawaaqii wanaagsanaa ee ka soo baxay guddida garxajis ee ahaa runtii qodobo dhaxalgal ah oo miro dhal ah oo ay ku diirsadeen dhammaan bahweynta garxajis. Wada siibteen baan idin leenahay qodobada, waa qodobadii loo baahnaa, waa qodobadii dhaxalgal ah, waa qodobo taabanayay masiirka maanta dalku marayo. Haddaanu nahay dhaqanka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay dhaqanka guud ee garxajisba, waan idinku hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya afka guud ee dhaqanka gobolka Togdheer ee beelweynta garxajis. Waxaanu leenahay qodobadaas qodobo miro dhal ah oo runtii noqday qaar shacabiga aanu ku dhex jirnaa ay hambalyeeyeen oo aan noqday qodobo dalka iyo dalkaba anfici karaya haddii wax lagu qaadanayo. Kaas waa qodobka labaad aan doonayo inaan ka hadlo. Waxa weeye niman garxajis ahaa oo shalay hadlayay oo ka daba hadlayay guddida garxajis oo meel lagu doortay iyo waxay yihiin aanan garanaynin, laakiin waxaanu leenahay war shalayto arrinkaa dhacay arrin garxajis iyo guddida qabanayay may ahayn. Waxay u muuqatay niman dhabarka la soo taabtay oo xukuumadda iyo dawladda waqtigeedii teemkeedii gabaabsiyay ay dhabarka soo taabatay baad ahaydeen. Waxaan idin leenahay maanta garxajis gudiba oo arimisa gudiba taladeeda iyo toosinteeda loo daba fadhiya guddidaas ayaa garxajis maanta matasha go'aan kasta oo ay qaadatana waan ku garab taaganahay. Haddaanu nahay dhaqanka garxajis iyagaana nagu hogaaminaya dalka iyo dadka wixii u dala, waxa kalaan maqlay niman waxay lahaayeen xaal baanu bixinaynaa. War xaalkaad bixinaysaan yaad siinaysaan, ma xukuumadda ummadeedii laynaysa ee shacabkeedii laysay ee ay yiraahaan guddidaasu waaru maqalmaan xabaday waxay u qalmaan in lala hadlo oo lala fadhiisto oo miiska wada hadalka iyo walaaltinimada lagu soo noqdo? Ma guddida intaa tiribaad xaal ka bixinaysaa? Waxaan leeyahay reer Sool nimankaasu niman annagaabay ahaayeen, niman dhabarka la soo taabtay bay ahaayeen, ilmaaday rayaal laga raalli ahaada oo xaal qaata. Waxaan cambaaraynayaa dagaalka ka socda maalintii 16-aad Laascaanood ee ummadda lagu qaaday ee xaq darrada. War haddii ummadda la doonayo in nabad iyo walaaltinimo lagu soo noqdo waa in xukuumaddu ay ciidamada dib uga qaata, waa in ciidamada xeryahoodii dib loogu celiya, waa si uu dalka iyo dalkuba ku badbaadi karayaan. Maanta waxaan leenahay xukuumadda war talada qaata, talada waayeelka qaata, guddida taladeeda qaata, Soomaaliland taladeeda qaata. Waxa kale aan doonayaa duqeyda iyo garaadada gobolka Sool inaan iyagana qodob yidhaahdo. War walaalayaal, maanta waad aragtaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland halkay marayso. War waxaan leeyahay
ورمانتا عقلين ودلكو هكوبت بعد بالي ورولا لي المانتا نبض قاطع يدوك شعيب حسن ديري هون كيبل تي في برعو.